dadku waxay maqlaan had iyo goraale sheekadan qaaciga. Qaacigu waa laba. Mid waa kaa heesaha dabacsan lagu dhagaysto, laakiin tii qaaci halgan ahaa baa jirayo. Fanaaniintii iyo hal abuurkii laga mamnuucay inay idaacadaha dowladda heesahoodu ka baxaan ayaa babacdhiggii iyo caragsigii ay sameeyeen wuxuu ahaa inay radio Hargeysa iyo radio Muqdisho dowladdu maamusho inay rekoord iyo kaman iyo derbuugad kaga badiyaan. Cabdi wuxuu ka mid ahaa calan sidayaashii halka kaa galay buu ka mid ahaa. Taasaa cabdi lagu soo xasuusanayaa. Cabdi Qays waxay qasbaysay duruuftaasi sida ugu dhaqsaa badan haddii aad isku filan noqon karto inaad noqoto, inaad heesto, inaad laxanka samaysato, inaad kamanka tunto, inaad nasisho, intaasoo dhan waayo waxay kaa furanaysaa ereyadii intaad tiriso mid u dhiibto tiraa soo lixin, dabeedna injirtii warsheekaduna ay dhegaysato oo dabeedna degdegba lagu helo. Dagaalkaasay soo galeen, dagaalkaasay labadaa idaacadood oo labadii dhuumood ee ugu weynaa ee nidaamkii milatariga adeegsanayay ay kaga adkaadeen. Keli kuma ahayn maxamed baa kula jiray, maxamed ibraahim baa kula jiray, cabdilaahi qarsha ahaa dadkii ugu horreeyey ee muhiimadaha badan isu keena. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa meel isku jiray maansadiisii geedi baabuun oo aanay dadku u fiirsan oo ah khasaarihii dhacay dagaalkii halgankii hubaysnaa oo ah cabdiqays baa wuxuu odhanayaa intii gobol la dhali lahaa gugiisii ka baaqsaday nin xayoorboodho loodhan jiray oo rayaal caamka SNMT samayn jiray ayaa isaguna wuxuu odhan jiray marka khasaarii dagaalka laga hadlayo war dumarka tabiyey ma lagu daray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay qoraabowihiis tucaale. Wayahay runtii caawa waqti dheer oo aad u dheer iyo nuxur badan iyo taariikh badan iyo sooyaal suugaan iyo sheeko fareed badan oo buugga ku jirta ayaa intii hadalka iiga horreysay ay inba dhinac ay ka xustay. Waxaan markan aan soo oo buugga iyo weliba waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku jira runtii kolay lama wada sheegaye, laakiin inta laga xusi karo laga sheegi doonaa oo ku soo qoraaga iyo ururinta buugga Mujaahid Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray ayaan soo dhaweyn doonaa haddii la idhaahdo soo dhawe. bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore salaamu calaykum. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa bahda fanka iyo suugaanta hadday yihiin maansayahan iyo halabuuro, hadday yihiin laxamiyayaal iyo musigiiste, iyo haddii ay yihiin kulluuqeeyayaal iyo heesayaal. Buuggani waa kii iigu horreeyey ee aan qoro, waxaanan aad ugu faraxsanahay inuu noqdo buug suugaanta iyo fanka soomaalida ah oo weliba saaxiibkay Cabdiqays ka qoro. Insha allahu waa kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyey noqon maayo, waayo Hargeysa waa hoyga maansada, waa guriga ay ku abtirsado suugaan faneedka casriga ah ee Soomaalida tan iyo afarteneeyadii.
وهايجي ولا لهر جيسا أو يجو بلابي سوى فنات كعصرية الصومالي ذا مرك اللجر هيبو مصر حبنا دريجا أنت كلا وحلا ولا لهر جيسا إن عبد القيس أرتبر بلو حيقة فرتي دار أبو قبيل وجي سيبا أها وحنسك الشاكين يا إن المدكود علي هستي وجوه الرئيسي أو عبد القيس عريو كبا حضي إذا عدى هرقيسة ريريو صومالي كبا حضي هرقيسة قنو قرواي نسيبوناك بري دوادو حاقيتي ساحيب كيسي عرور نمضي أي إسقود دواي مركي مدرسة فلاحة ودنقاديين قرآن كان أي إسقو الله حاهاي أو إساقو قفك كلية قراني هستاسي انت يعني إذا عدى بقلي أو كشي كي حتى صدع إذا عدى كوكشي كما هو مين سانيكا ومصبيح عبدي مدحوينها حلك هيا إيسو مالي الله أنا قوان كدعي راي صاحب الله استغل لدادها وحي يوي راهدي وارفاق كمر بابي وضب العبي وليبا استغل كمان ككهر برتي عبد وحان تعالها بالهيس دي هدي اي هيان دولادا هلكن فردي ذا انا انو ساران هستا عبد القيس صاحبك وهو يشهد انت هستني اني قالين اذا عضى ان او اساقو مدو دبدل لور وريقي او مركي وضا صعدان اساقو قادي تري اساقو كل ميس مخايدات كتمانية كل وحيسا قريق عانتي ساقو صدعا ان هستن ما اهنك سبيي عبد القيس هو نيكو ينرشي غي دعاره عبد الفول ولي عبد القيس مو نكون واكلو دعاري نرشي غي هستي قيس يا ليلى او بوغ وفافاهين ايو ايتاي هلكا اي كسو راعدي نانيستا مغييسا كميد نقطي اي قيس وحان تانو دافيا وحير كدب قيس يا ليلى عبد القيس وحو عريي مركي وغو الرئيسي روايض السودان ومقعيد اللوان تريبا ليلي استقين سيلودي روايض داسي كمسون تانا انا يتهاي روايضي وغو الرئيسي عبد القيس
waa ruwaayada isu keentay markii ugu horeysay isaga iyo fanaanada weyn ee Aamina Cabdillaahi oo markii dambe ay ruwaayada kalena wada dhigeen markii dambana ay isguursadeen oo noqotay xaaskiisii ugu horeysay ee u dhashay curadiisa ayaan iyo wiilkiisa Mustafa suganta ugu taada weyn ee lixdanadi waxa weeye 94 baan filaya 42 waxaan idhaahay waxay ka mid tahay fankiisa gaarka ah ee Djibouti waaye Djibouti fan gaarana way leedahay fanka kalena way nala wadaagtaa haddaad eegto heesaha caanka ah ee Soomaalida dhimu wada taqaan oo 25 oo heestani ku jirtay Cabdi Qays ma jirto 24 heesood oo caan ah Cabdi Qays ma jirto hees kaliya oo isagu codkiisa ku qaada marka laga soo bilaabo heesta imika ay maqleen dhamaantood waxaa qaada fanaaniin kale Barry Dawid ayaa la soo helay hees oo Cabdi Qays codkiisa ku qaadayo oo ku abtirsanaysa ama ka mid ah heesaha ku abtirsanaya labada idaacadood ee Hargeysa iyo Muqdisho oo ay kaydadkooda galeen intii ka horeysay 22 October 1996 heesan anigu maqlay maaha dad badan mid ay maqleenna maaha haddiise ay idaacadda ka baxday radio Muqdisho heestaasi waxay noqonaysaa heesta keliya ee uu Cabdi Qays codkiisa ku qaaday ee ka baxday idaacad aan ahayn idaacadda Djibouti balad heestaa lafteeda hadday hayaan inay erey naga maqashiyaa waa jeclaan lahaa waa imaan maqal anuguba heestaasi ruwaayaday ku jirta iska sii daa heestaasi amarkii sufulaye amarkii sufulaye kalillo Allah Allah ilahayo Allah Allah ilahayo Yana padadine Hoya laga habirno Heliyo higaliyo Afurke ilahayno Allah Allah ilahayo Allah Allah ilahayo Yana Hoya laga habirno Heliyo higaliyo Afurke ilahayno Amar ki sukhulaye, kalillo yaayo. Amar ki sukhulaye, kalillo yaayo. Ittal kodu kudu atasya, alli wadala du abasya. Ittal kodu kudu atasya, Aliyo dalagu abasana Udayyago duna hapongka taliya Udayyago duna hapongka taliya Inna nahanyo Amma ayo Amin Inna nahanyo En Wahanuga gudbaya hesta kuchurtey Abdi Yusuf Bawe uu inooga sheekeeyay ahayd heesta
أدون بابا كبري هاي قد في تمه غورو فيرنا أيه وهاي كتير رواية دلوقتي ترى قال يا إسلام قبله وياكله رواية أمر كي هرجيسة إيه برال لقاني كاي هرجيسة إيه بربرال لقاني كاي إيه برال لقاي وحاليني رواية ده برال لقاني كي ما يو هدار هستا لقى ساري وحالقاني حركة إن الدور حسي يا صديق هو كفرية وقوي كاد ليسه لكن هستي عبد قيس كمو صارين ايوه كسميه وحكى بدل هستي يوحى كتر تابوك يد الله بها صودا هستي هره او فنان قوله عطي سكو قاضي ايا ايضا او اي كالرهدوليان ارباها ايا قلتشادا روايض هدان افكا شارعا اذي كشيغو هستي هره واو وقرتي يوكليا هست الله بعد نوح حقوق بوتي ما شاء الله دي سداسا لوغو غلاده ان اي روايه دي برعو لغا دغو ان وا كغدبيا وا مرحله دي كوباد اي عبد القيس ساي كو دمانيسا يدو عبد القيس وحنري صدح نيمبو نغنيا ميد وا كال خيلندي كتدبات ندي بركي تورد اي دولكا قبستاي ayuun buu markaliya wuxuu ooda ka soo qaaday raxan heesa oo inta badan oo isagu codkiisa ku qaadayo taas oo aan looga baran heesihi ayaa waxay wada noqdeen heesa dadku fahmi kari waayay oo markii ay ku wareereen la yiri waxay ahaayeen uun anti waxay ka bilaabaysaa adduunka xaaladaadii آخر الحجيبات نجحتها هدي أجرتيت هاي هدي أبري قنتيت هبري يا هبيك إيه صوت هسا صوتك كبر كي وريرين لقريون إن يا هايين أنت مرحلة دلبات التاريخ فريد كأبوانك وها مهمة كالنتي وكلها سلسلة دي لما قعد بحدي سيلي ee ay uriyeen isaga iyo saaxiibkii hadraw aan gani sifaa faasan oo aan hore looga hadal ayuu uga hadlaya waxaanu ka soo bilaabaya riwaayada la wada jiray aqbar oo riwaayadu caayil ma yahay ee waxay ahay wadani tawriyaysan sidee wadani ku ahay sidee tahayna oo ka waramaya waxaan halkan ka cadeynaya buugani sida uu uga hadlayo siinley in ay tahay aragtida qoraha buuga abdi aadan xaadna aanu wax mas-uuliyad ah ku lahayn in siinley uu noqdo markay dhamaatay abdi qays dhawaati la xiray ninka qoray la ciqaabayna wuxuu noqday hadraw oo la moodayay inay iska soo horjeedee marxaladda hore waa sagaalkii sanadood ee ugu horeeyay xukunkii siyaad bare oo afar kamid ah oo cabdi qays xabsi ku jiray waxaan uga dhigayaa marxaladda saddexaad oo ah marxaladda ugu adag waa sideetanadii weeyay suugaantii waxtu waxa iyo inaan heesii ugu horeeyay oo ka bilaabay eedii saaro laakiin isaga oo xamar jooga ayaa waxa loo dabaal degay sanad guuradii sagaalad ee ka soo wareegtay markii askartu ay xukunka qabsatay isaga markaa xabsiga wax yar ka sokeeyo xamar jooga ayuu sheek ka halacsaday askartii ka qayb gashay dabaaldegga ee salaanta soo siisay madaxweynaha isagana markaa xaaladu waa dagaalkii markii ciidamada dagaalka lagu soo jabiyay ee inqilaabkii cirra fashilmayo mustaqbalka Soomaaliya halka ay ku sii socoto ay 22 tanka ahayd October
rukunka militarigiina uu tirsanayay sagaal sanadood iyo subax heesta la yiraa oo uu leeyahay allah ayow saa dambe maxay noqon baa la yidhaayo amin baa sugayo sidaan kugu arkaayana ku sugaya allahayow sababta maxay noqon marka waa sagaal sano iyo subax waa sagaal gu iyo subax intaa markaasaas ka bilaabaysaa sugaantiisu way bedel xaaladan oo waa markan uu xagga diinta u cararay suufiga xayraanka a noqday uu qasaayidka bilaabay waa markan uu maansooyinka dhaadhe ee kulligoodsahan dhibaatada iyo dowlad xumada oo bilaabay heesihiisu waa sugaan falsifadeed iyo waxay u badan yihiin duurxun siyaasadeed haddii ay qoladani hayaan hees ay khatro daahir qaado oo la yidhaa bermuda oo ah tusaale sawir ka bixinaysa yacnii cabqariyadda cabdi qays iyo halka uu gaaray baan jeclaa inay noqoto heesta ugu dambe ee ah haddaan ahayn iska daa haddaba halkan anigu waxaan ku marti qaaday maxamedkaahin isagu dee waa saaxiib halganoo waa cabdiqaysoo iyagaa iska kay hor yaqaanayoo halgankiibay soo wada galeenoo anigu mabaan aqoon berigaa cabdiqaysoo isagoo muu maqnaa inuu anagaha waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka macdanta isagana iyo tabarta anigu ofi qof aan marti qaaday waxaa jiray wasiirka warfaafinta iyo inta isaga iyo intii hay-addiisa ka shaqaysa ooiyey inuu ahaa qofka ay ahayd hadday ciidi matalayso dowladda inuu halkan goobjoog ahaado malaha goobjoog ma aha waan ka xumahay waa mahadsantihin cali maxamed yuusuf caali xildhibaan abwa بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم مدحضة دولدة أو كوكية هاي وسيرك أهرمها قدها يا أن كل قوض موضة هبل يهبل يهبل موضة كروه madaxda dawladda ka socota iyo abwaaniinta iyo qoraayaasha iyo ubaxii adduunka oo dhallinyarada ah aqoonyahanada meesha caawa isugu timi kulligiin marwooyin iyo mudanayaalba waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu bacda salaan cabdiqays waxa weeyaan abwaaniintu qaarna waa malqacad
qana tareebayaal bay wataan aniga oo ayuu intayna nooca wuxuu malqacad bay haydo ee yaroo anigu waxaan galay fanka 76-kii 70-kiina waan ka tegey saddexdaa sannadood ayaa ku dhex jiray inta kale halgankii aan ka qayb galee gabay feeraha i siiya iyo wax dad kale ku hadlayo ka jawaabo oo feeraha i siiya mooyaane bahda fanka aniga intaasay ii ahayd intiina cabdiqays waxaanu kala joognay hargeysa iyo xamar markaa heeska adigaaba gabadh yahay aniga oo fanka ku cusub oo riwaadihii ugu horreeyay dhigayo oo markaa fanka ku cusub oo isaba waxba aan arkaynba wax inaga xun baan waana arkaynba ayaa dee fankana wuu iga horreeyey waana iga ildheeraa wax soo socdo iyo wax joogaba wuu isu geeyey ayaan dhegaystay heeskiisa waxaa ku jira hargeysa iyadoo damal waaweyn la maka tagnay ma ka qahnay iyadoon geed quri ku oolma nimi wuxuu yidhi dhirtii intuu tiriyey gurma go'ankii mooyee miyuu geed ka nool yahay baladagoosay tahay eeg waa 56-kii madaxaayo heeskaas ahaa gurma go'ankii mooyee miyuu geed ka nool yahay adigaaba gabadh yahay guradii shabeelliyo ka dur joogaan abaaru ku gaadhini geestayada miyuu wiil gabadh qaadi karayo gaashaan qaadi nool yahay geeri way caawinaysawtiga laysay gaajadu qof qura gaajay laga weydiinin malaynaa aragba markaa gaajo waynu dhargeynay waxbaase u muuqday dee isaga waa ninkan muxuu arkayaabaa ohan jiray markii habeenkii buugeyga furayayna waa tiriye heeskaasoo waa ka sheego waxaa ihi ragga iga isha dheer habeenkaan uu joogay cabdiqays buugeyga daa furayayo isaga iyo haddii baydmaayo qoraabooba yuusuf iyo waa sheegay habeenkaana heeskaa waxa weeye sidaa abyaacdiisa iyo mursidiisa iyo aqoontiisa iyo fankiisa uu dee meel walba u jiiray ayuunbuu halkayga igu soo beri dhaweyd baan fordfordsoonisbararay inta waddanka aanu kusoo noqonay mustameedka abwaaniinta noqonay ayaanu horta wax wada cuniyo wada qadayiyo kafdaliyo sheeko horta aniga siaasaa cabdiqays fankiisa badda ahee dee qof walba gurigiisa ku gaadhay mooyaane siaasaa la iga aqoon badan yahay oo sidaa dacar ilaa habeenkuu bilaabay ilaa habeenkuu dhammeeyey dee nin meela joogay maan ahayn aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa qoraaga cali guray oo aan isagoo dee xayraamaho koba nin fuulaya mooyaane isagoo xigmaddii abwaaniinta ududiyey caawaayo kowa goor dhaweedna waxaan ku kaftanay halkaa ha ka baydhi rag badan baa dihiye oo sidaa uga yuurura murtidiiye qoraagaa noo ahoo dib dambaysa idinkoo nin ku murmaayo yaana arka xagga siyaasadda waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dadku maanta wuu soo manaa waan u fara badan yahay hadalka badin maayo waxaan ku soo gebagabaynayaa buugga abwaanka maanta waana itaal dalan yahay weliba oo wax dambe uu sameeyo waa kii aynu ku sagootiyaynu ku caawinaynu lahayn masaariifta hoga soo baxeen ka u horreeya anaa iibsanaya buugaagtaa iibsada buugaagta naga iibsada oo haiska yaacin uune maktabadaana waa loo qaybinayaae buugii cabdiqays baa ludooyna idhaha asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu taariikh waxaa laga sheekeynayay lixdamaadkii toddobaatamaadkii sideedamaadkii oo aada u dheer sanadkii 2019 way u joognaa oo alla cimriga inoo barakeeyey odayaal badan oo abwaanaa oo iyaga markaas halgankiina taariikh ku lahaa inala joogaan dhallinyaradan dambe laftooduna taariikh suugaameed bay leeyihiin oo sanadada ay joognaa si aynu sheekada iskugu xidhno
waan yarna siin doonaa odayaasha dambe hadalka xagga dambe ee abwaanada inaga jooga hadii la dhaafo ee abwaanada dambe ee dhalinyarada ayaan gudbinayaa suuxdo ee abwaan xasan salaamaan dhuxul laabsaalax ayaan soo dhaweyn doonaa hadii la dhaafo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قف كستا ومناسبة كسوق بقلي درجة دي سانك سلام يا مركين تلقي ما دو وحن قارو سلام يا قرآن بوكا إلى هذا وين نوين حورنا بوكا هو قرآن نوين مسكحان حورنا ولا جا قرآن ما نوين عشورنا ولا صوبان دجاج هذا البدن كيرا هذا وقمت لقلين قفك نلش معنا كسمية انتو نولي هاي هي الله ما موسى انتو نولي هاي الله مونيا انتو نولي هاي مرخاتي لوفرا سوى ناكسن بعد قصو قيب كشينا عبد قيس مرخاتي قيسي وحيد كل حاها وفرتين عبد قيس ما انتو حرمي ذين كباهي هاي ما انتو حق لوري ذين كباهي هاي ما انتو يذين كباهي هاي حس يا حسانك ان مركان عبد القيس انت كريم عدو سلامتي سكو عبد القيس تعديد كدعا افريكا يكو ادن رلانك سكو هادلي كهادليا وحاولي هادبن هو يدا يسو دالو كالكالي سدي اما امولي سدي ayaa iyadoo ilmahan isku dhiban iyo hooyadan dareemaysa waxay tiri waxay tiri sadkaagii wuu dhammaaday dhexdeediyo feerahayga sadkaagii wuu dhammaaday dhexdeediyo feerahayga haddaad soo dhaafi weydo sadkaagu u dhamaaday dhexdeediyo feerahayga haddii soo dhaaf weeydo dhimasho kama baaqsanayso marka inta laga yimaado abdi aadan xaad qays haddii aragteen in haweenka xuquuqdooda laga hadlayo haddii aragteen in tacadiyada dhallaanka laga hadlayo haddii aragteen qof madaxweyne ah ama hoggaamiye ah oo mudisi xasuuqay oo maxkamad la soo taagay waxaaba intu iska dhaafay wiisa waxyaabankii xuquuqdooda u dooday damiirkiisa nool ba kaas war manhajkeen iyo dugsiyadeena waxa lagu dhigaa Shakespeare Shakespeare intu soo dhaqaaqay noomiiman oo ugu dhigay muurane dadkiisa inagu khasbayna ku dhigno war maxay noo diidan in dakada barbaro loo bixiyo oo hadraawo loo bixiyo garoonka stadiumka waxaan leeyahay Cabdi Qays ma hadin jiray waa daljir haddii siyaasiyiintu dhalinyaradan hadlaya haddii siyaasiyiintu maalkiina iyo hantidiina magacooda ku quraan Cabdi Qays inta la midka ahi maskaxdiina iyo maankooda maankiina ayay magacooda ku qoreen waxaan mar iyo laba iyo saddex u mahadnaqayaa shirkadda Sagal Jeed Cali Gurub aanu mahadnaqayaa Cabdi Nuur ba erigan oran lahaa iyo dadku sida isugu xiran yihiin isku yaqaanaan haday wax iskaga qoraan taariikh badan oo lumaya ayaa maxay heeday soo baxaya maalmaha kamid aan oo turki joogan maqaaxi fariistay islaanta dibaatan jiray soo hor fariistay wuxuuga caanabi la soo baxday halka markay dhigtay haddana buug soo saaratay waxaan asteeyayda idanka joogtaa aqoontayda halkay gaarsiisanta marka laba islaamood ama laba ayayoo inaga ay buugta kale registar mar horumarna horta markaas ayaynu horumarna waxaan karaameynaya waxaan sharfaya inta ka soo qayb gashay ee Cabdi Qays buugiisa u timiday waxaan si gaar ah oo amaanaya abwaaninta waaweyn ee aanan mid iyo laba iyo saddex halkan ka xusi karin uu dhe ka mid yahay uu Daar ka mid yahay uu Cabdi Qays ka mid yahay uu Qarbuush ka mid yahay uu Maxamed Xasan Cali Waji ka mid yahay uu Aadan Tare ka mid yahay ku dareefto wada ka tagmay shacab baa hor joogo
isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. War ummad baynu nahay, war dad baynu nahay, war dal baynu nahay. Ilaaha nabadgelyada suuro geliyeyna saas ku fadhina horta muhiima. Waxaa qaldanna Muuse ma qaldin, Maxamed Kaahin ma qaldin, Xasan Dhuxul ma qaldin. Sistemkeedna dowladeed ayaa u baahan in la iswaafajiyo waxay dadku doonayaan ee uurkooda ku jira dayirtooda doonayso. Waxa aynu iyo halkaan nagu soconno Somaliland gees to gees wayna deeqdaa, way naga badan tahay shacab iyo xukuumadba wadajirkiina aynu wax ku nahay oo dhalinyaradu wax ku tahay oo jiilka dambe wax ku yahay ma jeclayn inaan ku dhex daro. Laakiin maadaama uu Maxamed Kaahin wasiirka arrimaha guud uu joogo oo siyaasi Maxamed Maxamuud Xaash joogo oo Cabdulaahi Geeljire joogo, sidaa uinku ayuunbay dhalinyaraduna way ekaanayaan in iyo noo qurux badnaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abu Xasan Dhuxul Abdisalaah tegaya wasiirka maxaad Muuse Diiriye uu soo kiishay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Mukhtaar oo xagga dambe fadhiya oo Cali indhihiisu qaban waayo baan yar xusayaa inaan halka inaga joogo oo xaflada inagala soo qayb galay. Waxaan markan aan soo kama aynaan bixin oo abwaano badan iyo siyaasiyiin badan oo suugaanta iyo halganka labadaba ayaa madashayna la joogaa. Inta aan ka gaari karo haddana la hadalka waan siin doonaa inoome dhammaan. Waxaan laba kelmado isagana aan siin doona ayaan soo dhigi doonaa haddii la idhaahdo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رونهان آوا ورتمرك هورة وان هم بليين يا مشاهد علي قري علي محمد يوسف عمر الدار الروان وجود عيني بل وح هري يا بوان انت كهري بل ورسي والوغر وجود عيني marka xiga shirkadii qortay sagal jad iyadana waan hambalyeynayaa. Marka xiga waxaan aad iyo aad u salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan wasiirada jooga, iyagana waan soo dhaweynayaa. Wuxuu yidhi warata sidaa waxa la isku tara ma taqaana. Markaasuu yidhi haa, markaasuu yidhi waa sidaa imikay sidaasoo looga sii dhawaado, war farxad bay noo tahay meeka yani kasoo qaybgalkiinu aad baan ugu faraxsanahay. Wax wal oo laysugu imanayaana waa intaasoo lagaga sii dhawaado. Ka xumaan mayno in wasiiradaydu yimaadaan. Aad baan dii salaaminaa abwaanada, dadka kale dhammaan isugu yimi, hablaha iyaga sharafta leh dhammaantood, rag iyo dumar, wixii xafladdaa ka soo qayb galay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waayahay ana Cabdiqays ku soo noqdo. Horta Cabdiqays aniga markii iigu horreysay aan wax curiyey, raggii aan uleymi buu ku jiray Cabdiqays, waanan ka dayaraa. Raggii iigu gacan qabtay ee igu soo dhaweeyey ayuu Cabdiqays ku jiray. Aad iyo aadna waa mid aan weligay sharaf iyo lib ugu hayaa iyo abaal. Berberaan ka yimi anigoo nin dhalinyaro, riwaayad baan keenay isaguna markaa dee riwaayado dhowre sameeyey. Riwaayad loola jiray Moogaati adigu ay nabsina maqan, oo ay ku jireen heesahan doqoniimayay kula sii durkriyada heeso badan oo caynkaasi ku jiray. Markaa isaga iyo Sooraan iyo Huryo raggii aan ugu yimay halkan, oo weliba markii la yidhi anigan iyo riwaayad ayaad ka soo qortay, Cabdiqays baa wuxuu yidhi waa nimanka cordandhariinina riwaayada intaa lagiyu ka soo qori karaa. Wuu ii hiiliyey
ويقعان قبطي مركا عبد القيس سيدي كمان ناكا لهارين هدو حبس كتري يا هدو دبت شوقي انت بوال كود صعود يا هدي أهرمك هلا وعبسينا صود أحمرين أنا نسقون لي وآن نغلوي كمارتي بس إن ده هو السرحة آن وحتى آن كويرن لي وآن يسقون لي شال كان يسقون لي مركا أنا كحمر لي يوم حنا هرجع شال ده لكن أنا قلت لي شال قربها هدو شري ما أنا كلام غني واحتر إياه دافع يا هذا الب كم أنا كلام غني عبد قيس خرناهان وانين هل جن كي وكجلي وجلي ومضن سوء حاجة سوغان تكجلي ما هو حل كوري كري هيست العاول وده يا دم بابا جبر يروح كشري جيست يا دم يو فرس كاشان وابو عبد قيس جيست يا دم بقول جيست يا دم يو فرس كاشان قادم هدي قوية لرتقم يا لو قرما ليا سوف العاتق عبشي هكسن هيا كيديك دارو لي يبو برارا نينو عبتك همو هاين حق السوقانت فوهان عبد قيس ما هم انت عبد قيس ما انت وعد يا هذاني عبد قيس ما ها عبد قيس كاين دنبني لكن واحد هو هاي بابن شرير لوجا بهاي، وما توه هلون يا عبد الله هاي وها صوغه عبد ده ما بشرته، توتالي، وصوت ما يستر عبد وحي وده ما يستر لها، أنا قلنا ساسا نسكو هاين، ما نان كلا هارين ما الله كمان نان كلا هارين، واحد شرته، بالمثل وسير هذا فديعة ويان وحي رهنا يا وحيد الله وسير هذا يلو ثم الله قبل يلا إذا كهر رجية إذا كوا وحي وحبيرة يا نقد ما أنت نقد وحي وحبيرة قهر الله قبل يلا إذا كهر رجية ودم ودي حرعنا وحيد الله هو عبداً عبداً يحنون لتجي باكر إلهي كم مكان قلع وإلهي كم مكان قلع إلهي كم مكان قلع والنبضة يدد نمضة يسوشس يعني في رقع ريشة وروام حي سوق وحي دي مريا دي شغية شيلين كما إذا تجي ودنك بلور كما وحنا سوينا إن الإسلام بان لي وحدة يا كسوة إن الإسلام ما شفته وحن لا هاي عاوة مدحوينا هاي مجاهد كي صاحب كي وفر ديا يعني لش على إن أنت طير هذا لكن ده وكيل دي سيبا شو لا آدي آد وارك أنا صاحبه ونهاي وسيرة عاوة شو جا قارن هل كان كيد صاحب كواهين يا قارن صاحبين هذه يشر ما ذا حدا يقول لما كان أبو عارين في صاحب منا ولا ما كان دماته صاحب نما ولا كفتم يا صاحب نمو يا نولا كفتم يا مد حوين أنا هجر سيا بان سلاي وحياة ما سوق يقول كذا وهم كذا بحياة أديا أديا أد واحد ندلك رسبان يجا يسنع وسنع وسوا شرتين عبد أوسو دويسين آت باني ديكم علينا حكومة سيبلكا أيوة بآت باني ديكم علينا آت باني ديكم علينا نبضنا هلا إلى عليو ميلا لم ميلا تشوفوا نبضنا هلا إلى شدو بالحكومة تقول يا عندنا خلطنا وحلقة أركينة وأربع إيادة تبل قد هذا هلا ورئيسنا تروح صحة هلا قرش غي وروح صحة ده هلا قال شغل يا ويعندنا هذا مقارك يوم يلد الله شو ولا قول سلي يا مركا وهم كسورون يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا أولي بدو إن جمعنا مزليه برضه
ولفت توم غلان دارن عمل داره دیو هستی عبد قیس لینو و شکیره بوق کوچرا ایا من ملاشا اینو گل سوگان هدیه لابو هک تنبه ایا اینو بد داره ده هیچیم با محمد علي في قرقة الشمال لا سيدو كان إن أبو عرب يهلا إن محمد علي وتي أي مسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته alku sidii saaxiibkay dacarar maayo waan gaabnahay oo xaqana la baxay in dheer baan waan muuqanaya baan halkaan istaagaya waxa dillaahay markoo hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanta islaamkaan ku salaamaya waxaan runtii aad ugu faraxsanahay caawa in dad tirada intaa leeg leh ee baaxadda leh hoolka intaa leeg soo buuxiyey ay u yimaadeen madaxa buugga laga qolay cabdi qays yidiilay gelisay runtii iyo farxad meel ibugtay baa dawo u helay mana filayba mustaqbalkan dhow inaynu saa u aragno innagoo hal doorkeenna dhinaca fanka iyo abwaaninteennu saa u xusayna markaan eego caalamka kale iyo qiimaha ay ku leeyihiin meelo badan oo horena waan ka sheegaye markaan arko dhibaatada haysata fanaaninteenna kuwa dhintayna ay silic ay ku noolaayeen kuwa maanta noole xaaladda ay ku jiraan markaynu u fiirsanno qiimaha ay leeyihiin iyo qadarinta ay naga mudan yihiin marka aynu garab dhigno dalalka aan naga fogeynno jaarka nahay ama kuwa inala itaalka ama inaga itaalka liita qiimaha uu ku leeyahay qofka halabuurkii iyo siday inagu nahay waxay ahayd arrinta runtii qofkii wax gardiiba caloosha ka xanuunto waxaan leeyahay caawa bilbaa bilatay waaba baryey runtii hargeysa waxaan leeyahay hambal iyo intiina joogtaa sacabka u tuma oo isu tuma naftiina wuxuu inaga istaahilaa cabdi qays intaa hadda aynu u wadno iyo kullaabkeed wuxuu inaga istaahilaa inta uu nool yahay inaynu u qadarino caawa saynu u qadarino iyo si kasii wanaagsan inaynu sugno noloshiisa ayatiinkiisa iyo taariikhdiisa buuggan hadda laga qorayna waxay u baahan tahay boqol buugoo kale laga qoro qoraagana waxaan leeyahay hambalyo anigu saasima naqaana cali oo siyaasi miihi oo waxaan leeyahay nin qalinkiisa ku shaqaysta laakiin waxaan ogahay inuu hadduu galay halkaa inay tahay hambalyo bah cusub buu ku soo biiray hilaac cusub buu galay waxaan leenahay hambalyo bahda saxafiyiinta ee halkan tubanayana ee aan u kala maqlayn waa bahdaydiie waxaan leeyahay idinna waa mahadsantiin beri horaan sheegay caawana ka gaban maaye waan sheegaya inta af soomaaliga ku hadasha shan naflay oo adduunka qaaliya ugu qaalisan adduunka ayaa inta af soomaaliga ku hadasho meel kastay joogaanba ku baaba saddex waa bini aadmi saddex waa bini waa shan naflay saddex waa bini aadmi labana waa xayawaan waa shanta adduunka ugu nolosha wanaagsan leh ayaa dadka af soomaaliga ku hadba meel kastay joogaanba ku baaba ayaan dhexdaasna waxaan arkay urilu ka jaban yahay oo mid dhagax la dhacyo maysan ku wali bisaaskuna kala nasiib badan hadduu urigaasi ku dhalan lahaa meel aan ahayn inta af soomaaliga ku hadasha ugu yaraan nabad buu heli lahaa labada naflay ee adduunka qaaligii waa bisaaska iyo digaagga labadaasi agteenu kuma noolaan karaanba horta digaagadii markay soo baxda madaxa lagu faray way dhimanaysaa yo caalamkana digaagu meeshuu kacyaa waa meel bini aadmi ku nool yahay bisaduna aqalkaad gasho ama ilmo yarbaa dhabta lagu haya adduunka ama bisad cuntooyinka ay leeyihiinna kuwa inanagu cunno way ka badanyihiin iyo dhakhtaradu innagana bisadanaan gubnayn iyo bisadaan jabnayn ma jirto bini aadmiga adduunka qaaligaa saddexda ugu qaalisani waa cabdiqays oo kale waa fanaanka adduunka waa qaali laakiin inta af soomaaliga ku hadasha agteeda waa dabaqadda u liyata qaar baaba shaydaan u arka ninka ku xiga waa macalinka macalinka adduunku waa qaali
وكنك جبريلي قم للمعلم واعطيه تبديلك هذا المعلم وان يكون الرسول انه معلمك وحالله وحن الوهيستا مترو قيمة أولينا مترو منك السدحات وانك المكرفون كهشتاه انك وكلاه السحب في قامك وحالك انتبان اتاقن وحابا يوارك انبساس يتردرالي يا شيطان يا وحا يستوى بها بسا يا وحا يكونوا لهين عاو حتي بلابتين لا احترام ابوانك اننا ونقال دونا وحا لا يعلنا قال انك اقوها هضلو افك اقوها امسو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد علي وجهي waa sidoo kale hawlaha waxaan codsanayaa in la soo koobo maadaama xafladu ay ku sii shaqeyso gunaanad waxaan soo dhaafay ku rigsinayaa aan mar kale soo celinaya baan u jeedaa ee qoraaga buuga Cali Maxamed Yusuf kalmadey iyo toofay oo ku celinaya inuu idin sheego marka Cali Maxamed Yusuf mar kale ay ila raafiga hada shakhsiyadda Cabdi Qays Leeyda iyo falanqaynta abwaanimadiisa faneed qoraha buugu waxba kama oranayo laba nin oo ka hadlay intii ay ka yidhaahdeen markuu arkay ninka waa ninka keliya ee Cabdi Qays kaga qoray qoraal gaar ah kaga hadlay abwaanimadiisa faneed iyo shakhsiyadiisa ninkaas waa nin aan waa taqaanaan aad baan ugu mahadnaqayaa waxaa la yidhaa Rashiid Sheekh Cabdillaahi Rashiid Garweyne Rashiid saaxiibaha halkan baanu ahayn waa aqoonyahan Suugaandhaadi ah oo si qoto dheer u diraasadeeya arrimaha fanka Suugaanta iyo dhaqanka qoraalkii uu qoray markaan helay albaabka laga gelayo buugan ee ah waa kuma Cabdi Qays anigu kama hadlin isaga ayaa ka hadlaya waana muhiim qofka aad akhriyayso taariikhda aan ka qoray marka hore inaad Rashiid sii akhrido oo aad sii barato si aad uga dhexaragto sidaa ninka labaad waa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi saaxiibkiisa muxlisiga ah oo isaguna mar wax laga weydiiyey Cabdi Qays intuu xiriirka gaarka ah ee ka dhexeeya haddana ku faanaday qofnimadiisa aakhirkii waxaanu u markhaati furayaa uun Rashiid intii uu ka sheegay Cabdi Qays ugu dambaysta Hadraawi halka uu Cabdi Qays ka joogaan idii sheegayay wuxuu Ilaahay ka duraansaday in isaga iyo Cabdi Qays oo aakhiro jannada jaar ka dhigeehe aamiin u dhaha way hay'ad maatay Cali Guray ee waxaan soo dhaweyn doonaa oo isagana laba kelmadood aan siin doonaa ee aan Cabdulla Yuusuf Shaah Cabdalla ilaado oo laba kelmadood oo koob kooban ee koob doonaa ee Cabdi Qays iyo Yusuf ee waqtiga بسم الله الحمد لله وحلي قبا قبا كلمة دا وشيغي
ayaan oran doonaa laakiin dhinac ka duwan dhinacyadii laga hadlay baan anigu ka gelaya dhinacii suugaanta cabdiqays ayaa wax ka odhanaya tusaalayaal fiican ka soo qaadaya maasada la yidhaahdo darmaan iyo dalxiis oo runtii ah maasooyinka wada sheekaysiga kuwa ugu fiican ayuu cabdiqays leeyahay darmaan iyo dalxiis waxay ku saabsan tahay xilligii cabdixidhnaa ayaa waxaa lala soo xidhay dameer dowladdii siyaad barre xilliyadaa waxaa jiray marka wafdiyadu imanayaan magaalada muqdisho ayaa waxaa la raafi jiray dadka dawarsada iyo riyaha iyo dameeraha iyo waxaa si magaaladu magaalo qurux badan wafdigu ugu arkaan dabeetana meelo fog baa lagu daadin jiray marka dameer ku xidhnaa jeelkii cabdiqays ku xidhnaa ayay cabdi sheekaysanayaan maansaa dhex maraysa waa maansa caana darmaan iyo dalxiis baa la yidhaahdaa cabdi wuxuu weydiinayaa dameerka sababta loo soo xidhay dabeetana wuxuu odhanayaa daraatiyo kud mooye maan lahayn dad baa jira duunyada colaystee ninka dabarka kugu xidhay muxuu kugu duurxulay war dameer yahu bal sababta laguu soo xidhay ii sheeg dameerka wuxuu sheegayaa xilligii la qabtay iyo sidii loo qabtay wuxuu yidhi dharaartaan tagnaaye sida dabacsan lay helay waxay ahayd dalxiisow ciid loo dabaaldegay farxad iyo damaashaad maalintii darbaalkii iyo rarka layga dayn jiray dixidii markaan cunay darka iyo xareeddii durduurtiina heensaday dumarka ahaan jiray ragga daawadiise waanigii durduriye meelaan darmaan iyo ku ogaa dirkaygii doolaaladii tegay waxaan soo durduriyaba anigaan dantay bogan daraawiish hubsidatay iyo col duulaana bay helay layo waa dameerkii meelaha dalxiiskee duqa loo sameeye la dawaafo fiidkii laamiyada dushoodiiyo dawga muxuu u maraya anna idhi ma duulaa ma cirkaa dameeraha dariiqu ka samayseen wuxuu yidhi xaggaan anigu maraa wuxuu yidhi colka kii dalbanaya u sarreeyey duulkaa ka damqaday warkaygii wuxuu yidhi dalxiisow dib u socod xun weeyaan cadow baana soo diray dabadhilifinaa tahay dadkii baan hadlay inoo dibnahooda haysto adigoo dameeraa dacwad ugu furaysa duuduuba oo xidha dabarkii iyo hoggaankii iyo seetada isugu dara cabdiqays baa markaa su-aal weydiiyey wuxuu yidhi asalkaba darmaanow dacwaddii iyo maxkamadaha miyaa weli laguu diray ururada difaacee u doodaya aadmiga dacwaddaada unkiiyo dabadaha ma geeye dameerkii baa ku soo noqday wuxuu yidhi sidan dabinka ugu dhacay duhurkii salaasada dameer yaad ka tahay weli dibnahoodu may odhan taasi waa maansada maanso kalaan soo qaadaya la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa saawa saawi gobonnimada cabdiqays ama shaksiyadiisay tilmaamaysa tuduc baan ka soo qaadaya tuduca wuxuu gabayga ku soo qaaday ina cabdilla xasan ina cabdilla xasan aragtiyo kala duwan baa laga qabaa laakiin cabdiqays halkuu iska taagay baan doonaya inaan sheego wuxuu yidhi sayidkii aroor buu ku dhacay saawa saawuhu salaad buu ka geediyey taleex sadaradeedii halgankiisu waa suubanaa seegna waa dhacay mar hadduu safkii aakhire iyo saaka yahay mayti saluuggiisa waxaa iga roon saamax nabadeed in yaroo kaftana gabayga aan kusii daree gabaygaa dhinaca jacaylka cabdi wixiisu siduu usoo wado kulliba jacaylka ma baxee ayaa jacaylka wuxuu yidhi qays iyo sahriba waa horay kala sadcaaleen hadraawino yartii uu sahansaday iyo saxarle loo diid waxaan ku yidhi cabdow anaan midh ku darsado aniga laftooda baa kuugu dhacaya maxaad odhanaysaa buu yidhi waxaanu yidhi siraad kama dambay shaacirkiisoo manaan jir anna midhkaa igu darbaan yidhi waxaan taabanayaa oo kale farshaxanka sugaaneed ee cabdiqays maskii qarada weynaa baalkan maska la yidhahdaa wuxuu cunaa godaadooyinka markaa waxaa la sheegaa godaadooyinka nooc baa ku jira markuu qaado ayuu gartaa noocaasi tahay hadduu liqodo hadduu masku liqo godaandada wuu dhimanayaa
هذو طوفانا وولد بيليا دبا تانت حالته سوو نوقنايسو افكم بو ساو غهيا مسك غداندا عبد انت سو كسبي تدعاد قروح بدن و خول ماسكي قرادا وينا و قرابانايا قرتدا ماركو هلي افكا قدره لو غلي ماركو قاداي كلا غري اني لبا قساسو قورسي سسورنت هي قاد او ما دغي كارو قبي او ما ليقي كارو حقني سناد وحا كلام فرشحا كاسي راعينا يا جيلكي او كحدنا ايو عبد التلماما يا وحو يري وغوري غوري كوهو سيال ايا غير بيرو آدك ايا وليبا غار كو غود كيغا سيجيرا دبايلوه ما غاران غوبتان كو نولاحي وحان كاقا بحايا مركان هابين قولا وردنا بادو سيح دبا سوهيس والوالد هبلا مغاد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن يدحس في السنة ربنا لقيه بسنة دين عنا لقيه بسنة وين اسكول ان هذا نبضا هل كان كاين اللاعبين بين عاوة وحدا وقت يعني اللي كنا رايني كاميرا اسماعيل وارسل بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على النبي بعده إن مرك كواد إلى هيبة محلة إلى هالكن سوق كان كياني إن مرك اللباد وحم هذا اللباد له مشاهد علي أو عبد القيس كقري بوجن قيمة له إن مرك صدحنا وحياة قلنا محاد مدن dadweynaha ka soo qayb galay halkan isugu yimi marka afraadna waxaan mahad leh cida soo qaban qaabisay caawa xaflada oo ah olyan sagal chat marka inta laga yimaado aniga sharaf bay tahay in aan abd qays buugisan iyo xafladiisan kala soo qayb galo وانا وح الى حد هذه بوين او سيفي يغليا ان عبد القيس حفلتك لا قيب غلي سيفي اني يعني غلي ساي وح وين بان لو اركا الى هي بان محل او يغو سمي لبات سنادود كهور كون سغال بقول سغاليه سغاشنكي اني غو يرو نقانو كبايغا بلا بايا ayuu nimanu saaxiibahaan jirnay oo loorin jiray Cabdiraxmaan Maxamed Macallin Xasan oo maalin la dardaarmay wuxuu la yiri suugaanta ka sheekeyay deetana wuxuu yiri Cabdi aadan haadiyo ina haashi damaciyo xidigii hadraween nabarada xanuun kale xuruufaha dareen kale ku xadaadin jiray iyo xogogaal suudaanka idinka xigaayay xabaday shideen iyo xagabkii hadaminina xirtaydi hadaatiin إلا بريغا إلا مانتا عبد القيس وحو نوعها أنا جايين كلاف ربنا أو واحد تفترنا إلا يس أنو هيكسنا بو نوعها وح عبد القيس نبو حبوك وحسوستا عبد القيس مركا هاد مقشوة حكوك صوت عيا baaxadii samala awalintay leegtahay dadku suugaanta markay sameeyayaan mala awalka waa lagu kala fiican yahay abdi wuxuu mala awalay oo ka hadliyay hawayaana fara badan dameerkaasa kamid ahaa yuusuf ka hadliyay imika ee xidna
عبدي وحا كلو كهل دي قران شو اس محمد موقع قاده با جبته او انان ايو القران شا او قوري ويدين قرينتو قران شا كسو بحدا قران شوي هيس كاي كو جبتي وا شيغي لباد اي منولا عبدي وحا كلو كهل دي دقسي او صوري ما سبا جبته دقسي تهريبي oo isagoo airport-kii maraya uun marka dameelaha Yurub tala taga duqsi lama arko duqsigii kale oo iska soconaysaba airport-ka dhexdiisii xabadan duqsiga miinaysan maxay ahayd deetana way u yareeno soo gal halkan oo kaasi ku leen xageed ka timi marka si ku yiri meel kaasan ka yimi suu yiri ay ku dhaadeen ay weydiiyeen oo kalsoonidan aad ku soconaysaa xageed ka keentay masuul anagu xaqayagii boqoradan wax la cuni jirnay anagu xaqayagii boqoradan wax la cuni jirnay masuul yiri anagu lix bilood ee barafaan ka baqnaa lix biloodna wala nabuufiyal gaasan ku jirnaa waa shaygii labaad ee noolaa ee shaygii saddexaad ee noolaa ee cabdi ka haldiyay sugaantii sacabdi malaawaalka ee la yaab kale waxa ka mid ah waxyaabo aanu qofku aanad inta hore fahmi karin marka uu leeyahay talcad reeddu laba tahay dayuxuna sagaal yahay ilaa aad astronomy dhigato laakiin marka lagu dhaado bulut lix wuxuu leeyahay lix iyo konton dayax ayaad garanaysaa cabdi halka uu ka yimid halkaas sare ahayd sharaf bay tahay iyo cisi iyo karaamo waana waxaan ku faanayo in ilaahay igu sameeyay cabdi qays oo aan u arkay inuu yahay mid ka mid ah cimlaaqyada calanka uu sida suugaanta casriga ah inaan buugiisa kala soo qayb galay waana waxaan ku faanayo breer ku ahay isagana ilaahay ha xafido inagana ilaahay na xafido dhammaantiina waad maasantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh السلام عليكم بسم الله مركز روح كفر حسنا هاي أنا جوك والله يا ما قاعد هبشي الجروب إن أنا قصوا قريب قالوا مناسبة دن وشيء ده أنا قصوا قريب قالنا هاي إن أنا ديري قال إنه دجال كا يدقنك وقتي هين أو سومالي ده مدد كيلو تاريخ لا مري يوري لما قرر تشرين ولا قبي تشري سوغان بوها سيدا وقتي سوغان تي لقرا أو بوغاك لقا دجا وحكا دجان تاين تاريخ ديني لقري sidaa ugu waxaan jecelahay inaan dhigri galiyo in suugaanta la qoro oo taariikhda la qoro dadkeen halan ka soo qayb galay iyo shirkadahana ay dhigri galiyaan qoraalka iyo qoraagaba waa yadin buugta iibsano oo muxuu ahaa maanta halkinteena joogtay iyo inteena maqan bay iibsadaan waxaan rajaynayaa in qoraaga buugan iyo qorayaasha kale ee waddanka joogaaba ay ku dhiirran doonaan inay buugaag badan qoraan waxaan u mahadnaqayaa mujaahid cali guray oo isku hawlay inuu buugan qoro iyo abwaan عبد آدم حاد قيس شركة ذا ما حنقول دواء غير يعني قادم دهونه بقولي أكون تنبوك وأنا وجود ده دهونه اسمه لا كارك لولي تعالك أنا هذا سم كيبل وحيل محمد عمر أيان سودو وين دهنا تعالى لبعض هذي نلتشوه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم دمان مرتشل تكسو قيم كشي بوغن كيتيك عبد القيس أدمان دي سلام يا
runtii ilaahay baa mahad leh inuu annagoo dhallinyartii waddanka aan nagu simo awaanadeedii runtii taariikhda dhaqan ahaaneed iyo faneedba ku suntanayd oo ay tahay runtii inaan wax ka baranno oo ay tahay inaanu ku dayanno. waxaan sidoo kale u mahad celinayaa qoraaga siyaasiga oo runtii nin mujaahidka qofba inbuu ku suntan yahay runta laguma jirto. Cali Gure, waxaan leeyahay ilaahay qalinkaaga ha kuu barakeeyo, sidaa laguugu dardaarayna yuu noqoninkii kuugu dambeeyey. Cabdiqays, waxaan leeyahay runtii anagu dadka waan iska xignaayo, waxaa lays odhan karaa ninkaa dhallinyarta xagga iska soo gaadheene. runtii aniga abaal biigu leeyahay, aniga isaguna uurka aan isku ognay oo nin runtii igu dheer weeyey. markaan intaa ku dhaafo ka shirkad ahaan soonkay beliyeso, runtii waxaanu si diyaar u nahay dhiirigelinta qoraayada iyo halabuurada waddanka si aanu inta annaga nagagu gudboon aanu u garab galno oo ay dhiirigelin ugu noqoto inta kale soo wadana. sidii saaxiibkaygii iga horreeyey sheegay, waxaan annaguna ugu deeqi doonaa dadka qoraayada ah iyo akhristayaasha dhallinyarta ah ee iskuullada iyo laybrariyada waddanka 150-kii uu sheegay 150-keeda. aad baan idu mahadsantahay. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aad u mahadsantahay shirkadda Somkeeda. waxaan soo dhawayn doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, xubnaha golayaasha qaranka, abwaanada qoraayada, marti sharafta goobta kasoo qayb gashay dhammaanteed, waxaan ku salaamayaa marka koowaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. mar labaad sharaf bay caawa ii tahay inaan anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Telesom Group kasoo qayb galo kulankan ama dahafuurkan lagu dahafurayo buuggan laga qoray Abwaan Cabdi Aadan Xaad Cabdilqays oo qoray Cali Maxamed Yuusuf Cali Guuray oo sida la wada tilmaamay ku cusub maanta bahda qalinna, laakiin hore loogu yaqaanay inuu yahay nin ka siyaasiya oo siyaasadda iyo aad u falanqeeya. waxaan isleeyahay falanqayntiisii siyaasadda oon dadka aadka u dhegaysta ku jiray buuggiisa markaan arkeen inuu farshaxankii farshaxan la mid ah ku qoray baan rajaynaya. xaqiiqatan waa goob buug lagu soo bandhigayo, waa buug suugaaneed. waxaa laga yaabaa dadku inuu dhinacyo badan ka istaageen. ragga goobta ka hadlayna waxay u badnaayeen dad hala abuuraa ama dad saxaafiyiin ah oo dadkii mataqaanaa hadalka u ahaa muhimadda ah. marka haddii waxa la yidhi nin kaa hadal wanaagsan kaa horeeyo wuu ku xaalufiyaa. aniga waxay ila muuqataa dhinacii buugga laga eego dhinac ka duwan inaan ka eego. buuggu waa suugaan, wuxuu ka hadlayaa suugaantii Cabdi Aadan Xaad, wuxuu ka hadlayaa suugaantaasi sooyaalkeeda oo lixdamaadkii soo bilaabmaya ilaa sagaashamaadkii inay kusoo dhamaanaysan aan rajaynayo haddaanan qaldanayn. suugaantaasi marka dhinac kale laga istaago, soomaalidu sideedaba maaha dad wax qora, laakiin waa dad isugu gudbiya hadalka iyo sheekada iyo suugaanta taariikhdeeda. haddaynaan suugaan ahaan u akhrin buuggan, aynu dhinaca kale ka akhrino, buuggan wuxuu xambaarsan yahay taariikh fog oo ka hadlaysa waqtiyo kala duwan iyo duruufo kala duwan iyo siyaasado kala duwan iyo xaalado kala duwan ee dhulka soomaalida dhammaanteed ay soo martay. qofka darsa buugga ee suugaanta mid kasta sideeda u dhaadaa wuxuu ka heli doonaa oo ka baran doonaa taariikh badan iyo xogo badan oo siyaalo kale aanu ku helay. marka waxaan leeyahay anu buuggii aan suugaanaan kale loo akhrisanne, dhinaca kalena waa in loo eegaa inuu ka warramayo taariikho ka fog oo kala duwan iyo xaalado kala duwan oo qaarkood inta la mala awaalay uu abwaanku markii uu sameynay mala awaalay rumoobay siduu tilmaamayo mataqaanaa abwaan dheeg oo kale. marka waxaan leeyahay dhallinyarada wax akhridaa, ha ka eegto dhinacaana sidoo kale oo dhinaca suugaan ahaan uyana ka egiri, dhinaca taariikheedna ha ka eegto.
ummaduna hadayna wax qorin oo qoraalku ee la qorin waxay noqdaan ummad baabado in qaraad ku dhaco in wax la qoro oo dhaqanka qoraalka kubcinno oo ragga wax qoraa ay wax qoraan dhalinyaradana lagu dhiirigelinayo wax qoraan waxaan ismahay wax muhiim ah waa kulay goobtu waa goob buug lagu soo bandhigayo waa goob taariikheed maaha goob hadal badan laga yiraahdo maqaalkeeda iyo kelimadaan halkan u istaagana maaha inuu kusii dheeraado wuxuun baxaa oo sharaf yahay inaan aniga ku hadlayo mar labaad magaca shirkada telesom ka tilmaamo halkan inaan ka qaadan doono 107 buug oo aan ugu talagalay qaybiyo dhallinyaradaana awood in awoodana goobta fadhiya 100 buugna aan ugu talagalo in la siiyo mataqaanaa maktabadaha iyo meelaha caamka ah ee public libraryska laakiin 70 buug waxaan ka dalbanayaa qolo 9 jeed dhallinyaradaana awoodin inay iibsadaan buugga ee xiisaynaya in loogu deeqo halka lagu siiyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halkan ka sheegaado cabdillaahi maxamed gahlu oo isagoo qaybihii dambe ayay gurageli doonaa ee dhanka xisbiyada dabeedna xafladda waynu soo qabaysan doonaa oo qaybtamadadaalada dhalinyarada بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من قوين يا ماموس بيتاي إن المناسبة لغو صوبان ديغيو تاريخ فنيت كي أبوان عبد آدم حاد بوغا لغا قوري آن كسو قيب قلو وغورين waxaan jecelay inaan madasha ka bogaadiyo qoraaga buugga Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo ah siyaasi caan ah falanqaynta iyo toobahana caan ku ah kulley inuu waxsaan islahaa dhacdooyin badan kaga waramo ayuu qori doonaayo buuq oo controversial noqdaa lagu kaado hase yeeshee muxuu ahaa liisha buuq badan abuurin oo badanna ku dugay taa waa ku bogaadinayaa mar labaad madasha dadka yimi oo dhanna waa runtii waa u mahadnaqayaa shirkada 9 jeed ee buugga daabacdana sidoo kale waa u mahadnaqayaa cabdi aadan waa nin aynu wada naqaano abwaan weyn oo culus wuxuu naga mudan yahay isagu sidii la sheegay xurmo iyo xaq dhowr iyo xishmad bay naga mudan yahay waxaan kuu ka soo qayb qaatay halabuurka iyo suugaanta taariikhda kaga hadlo oo dhan waxa dhaqankeenna waxaynu nahay dadka xabaalaha maanaa xabaalaha ma qofku markuu dhinto maanaa waa laga wanaagsan yahay ha noqoto abwaanada oo waxaan qorlakin ummaddan aynu nahay oo dhan cid kastoo kusoo gaadiyo dhaqankaa ma lihiin arrintaas ee 1999-kii sayniska cilmiga kimisteriga ayaa isagoo arrintaa ka hadlaya farqa reer galbeedka iyo dadka muslimiinta ama reer bariga u dhexeeyo yidhi alqarbu wa naxnu lasnaa aqbiyaa
يحكمون الفاشل حتى ينجح ونحن نحاكم الناجح حتى يفشل. خير قلب إنه لمن يندليته لكن فرق إنه وضح يقول وحوية إنه كبو يقول درستو مركا هو عدق ونأكسن إلى أن ما مصنعي كستو هذا يتيابو هاي هالابور أقولي هانو محوها خبرة سياسي سوبان عيقو وبا قناع ستو وعدق ونأكسن عبد القيس أما هو حاوه فينا انتي هل كان أبوانا ذو كيلا ذين أنوغو عبد القيس أقونا ذو فربضاً أو صاحب في نوه سأملهن لكن وحي قفل عن سورة صدح لي مرحلة علي قرينا أنه مرحلة دي لك عامي تدبات الذي سوغان تي سودان وسوغان عانا وكوي رول مودل كتتك واحد الغير دحلقا مدى شهيني مسؤولين تدو سياسيين تكالي أبوانا ده على مرادة دمانتين محو آدي أباد ما تسنتي بوك توحي عن قاضنا ينا ألكنا كيب سنتونا إن شاء الله أي حقيها ورفاف انت حزب قوعد أيان لي هاي سودة وقيمتي يهود وحن هلكن كسلام يا بمب مدن تكسو قيب قشي هلكن حكومة له حسبية له أبوان له هوين كله أبن يرد له أمبر حد قميت كله بمب سلام تسلام كان كسلام يا السلام عليكم ورحمة الله وحن عد هذا قيس وإن عاوى هل كان حسكيسا وحن سكر هل كان سكر أهلا إما كتاب علي محمد يوسف علي بور وحن كنا سلام ويضا وكقيم قادتي وسو ان انغو طيب بلا حفله دن حسب اهان يا شخص اهان با وحن انجينير فيصل عبد الحسين فيصل على ورابه او طبعا على السودان وحا وي شيغي عبد كده سو دايي inay isku mar fashahaayeen inay isku mar fashahaayeen oo markii jeer oo daayay uu ma gudoo aan runtii anigu dad ugaan ayaan hay cadaad alhaal waxaan أقرا يا إنه يا معتصدي سوغا وأبوان كك إحبمان حرفها صوم حرفها أوطن سوغا لسوغا أبوان طما يستي طمان حرفها أنا بقول لك شين كاهو عدك وح لغا قبيا اما سوغان لغا سميو عبيا وما يستيح حرفا ايه هدى موسيق تهي ايه هدى
codtahay iyo haday sameyn tahay ba isku darsaday iyadana waa mid u gaar ah mar hadii aakhirana laga hadlay adduunkana laga hadlay dee wax xarima jiraan taasaan ugu qirayna mucjisadii fanka yahay in mucjisadii suugaanta yahay waxaan oo dadku wasiirkii arrimaha gudaha maxamed kaayin axmed oo ay saaxiib ahaayeen waxaan qirayaa mar hadduu cali gure sheegayna madaxweynaha in buuaan iyagu laakiin aynay intaanay naga dhammaan inaanu annaguna qaadano qaybta gulaugaan waar aynu intaa waxa inoo samaystaan xeerkii intellectual hantimaka hantida kale caadigaa waxaan arkay inuu burcad joogo software akhtiraacay waa in loo ilaaliyo waa inaan la kuugarayn xeer ka soo saara inoo sameeyo xeerka dhaqaaleena horo ka Cali Maxamed Yuusuf baa sheegay Maxamed Ibraahim Warsan intii uu ka yidhi ayuushaiyadiisa dhinac buu isagu iska taagay laakiin anna dhanka kalean iska taagaya hibooyinka ilaahay ku manaysta hibo ama nasiib uu keligii u helay oo aanay u helin dadka kale caadiga ahi waa nin nin faxala waa nin codkara waa nin aanay weli lagu arag intii uu soo noolaa ama waa nin aad u naxariis badan waxaan ku soo gabagabaynayaa waxaanu xisbi ahaan halkan kaga qayb qaadanaynaa konton buug ayaanu halkan kaga qayb qaadanaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم دمان مرتدى كسو قيب قشي تافور كبوغ عبد القيس مغا كستو لي ري درجه كستو لي ان بو حن كو سلام يا مودانا يا مروين با السلام عليكم ورحمه الله وبركاته عبد القيس وحا لي هي وحي دي هي هلكن سو وحا كو يلودا بلا سو خات اي هلكا لاغو قابلايو اي تاريخ دا لاغا شيكينيو anna waxaan ku leeyahay habeen waliba sheekiyo hawraaro hibashiyo xasuustii hor argay haliya xalaabo haddaas hii waxaan ka dhahay
مركنا محافظ كا كلية أول دورة أحمد عبد الله قدوبيها سود محافظ كا كلية بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مدحت قرن كالكم فرداء مدحت حسبي هذا رمان ضدك الكسو قيم قلي حفلة دافروس تبوغن أبوانك عبد قيس عبد قيس وحوي وحمدك السلام يا مركو ورأي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عبد قيس فكبضا ويقوى وين باجوغا هالكن وآدوغا شاكين كرا buuga waxa isugu tagay waa buug laga qoray Cabdi Qays nin mujaahid ah qoray oo Cali Guray Cabdi Qays anigu ragii ku kacaamay baan ahay murtidiisa iyo heesihiisa iyo gabayadiisa ba waxaanu isbaranay oo igu horeeyay 87-dii aragiisa beriga waa la qarinayay aniga laftigaygu waxaan ka soo qaatay halkan kiisii muddo laba bilood ah ayaan Cabdi Qays guri yar oo ku yaala afgooye magaalada la yiraahdo aan qadada iyo quraacda iyo cashada ugu geyn jiray inta Cabdi Qays baan ku lahaa iyadoo la qarinayo jastana waan wada ciyaari jirow aad buu u yaqaanaa geymka jasta la yiraahdo wuu heesaa laynoo idinka sheekayn maayo waa mujaahid waa abwaan waa heesaa wax badan buu isku darsaday aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa ninka waqtiga geliyay mujaahid Cali Guray oo buuggiisa qoray aad iyo aad baan u kaaga mahad celinaynaa haddaanu nahay xisbiga kulmiye xisbiyadii mucaaradka ahaa waa runtooda waanu ka yaraa xoog weyn nahay oo xisbi alxaakim baanu nahay bugaagta waanu qaadanaynaa 200 oo buug aad iyo aad baa u mahadsantihiin aad baan u soo dhaweynayaa buugga wixii waxa qaadanaysa xukuumadda inta soo hadhay asalaamu والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مناسبة ناديات كو قروح دبضان تاريخ دحن بارسان وحن مركة وقوه يوم هاد نقيا أبو فنانك هالجمال عبد هذا الحاد أي نعاوه هالكم لقصهم بندقي بوغا oo qoray mujaahidka aqoonyahanka ee Cali Guray ee ugu magac daray geedisoodkii Abwaan Cabdi Qays ayaan marka ugu horeysa hambalyeynayaa shirkadda Sagal Jad baan hambalyeynayaa haweenka aad iyo aadka u quruxda badan ee xafladda ka soo qayb galay dhalinyarada siyaasiyiinta wasiirada abwaanada dhammaantiin waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu orda marka ugu horeysa hadluhu aad bay uga soo qayb galeen
aad iyo aad bay u soo qabteen si qurux badan bay uga soo qayb galeen. Ayaga waxaan leeyahay cabdi qays wuu idinku lahaayo cashar fara badan iyo suugaan badan oo idinku halqabsaday buu idinku lahaayo caawa intan waa la idinku lahaa waa u adaan fudeeno aad baa u mahadsantihiin. Runtii si mugleya miisaan leh ayaa looga hadlay abwaanada ka soo qayb galay xafladan caaf oo abwaanadii hore daawad halkankii isticmaalka aynu la galay kii dambe abwaanada da'da yaree dambe iyaguna si fiican uga hadlay aad iyo aad bay uga hadleen. waxa markaa anigu cabdiqays qoladii halganka ay wada bilaabeen baa ka mid ahaa si gaaraanu saaxiib habeenkii la xidhay ismaaciil cali abbakor oo bartabaxnay ahaa cabdillaahi askar qoladii xadhiga ka badbaaday ee gidaarka xagga dambe ka dhacday bay ahaayeen. waxyaalihii ismaaciil lagu qaban lahaana qoladii qaaday bay ahaayeen ee magaalada la dhex martay. hal arrin marka aad eegto suugaanyahankeenna reer Somaliland dacar siduu hadda uga hadlay taariikh badan oo intii dowlad Soomaaliyeed lahayd ay jirtay ciddii iska waa iyaga abwaanintii reer Somaliland suugaanyahankii fanaaniintii heesayaashii ayaa ka mid ahaa. masalan halkii uu yidhi waxaan ugu magac darnay maxaan ku dhahdaa suugaanta ee xamar markii dambe lagu isticmaalaya iyagaa lahaa nimankaasi midba ragoo ee ilaahiyo cabdillaahi qarshe ilaahiyo kuwii u dambeeyey ee halgankii esanan midba waxay wada lahaayeen oo aanay damaanad haysan oo lagu wada xidhaayo inay gidigood xadhigga u bareedhaan oo ay ka wada bareedhaan. cabdiqays kuwiisan oo dhan markaad eegto gaariye markaad eegto nimankii lixdankii kontonaadkii soddonaadkii heesihii ay samaynayeen ee caawa dacarwiin nagala joogo markaad aragto waxay ahaayeen rag aan cidna ka haybadiisan. su-aasha isweydiintani waxa weeye maxaa sababayay raggan, maxaa keenayay inay sidaa u hadlaan? sideedaba markaad iminka caawa buugan cabdiqays eegto kelmad cusub af soomaaliga kuma jirto, waxaad soranaysaa adiguba intakeenkeeni karaysa haddana isu keenkeeni marayse waa hibo iyo hibo iyo ilaahay uu iyaga gaar u siiyey. waxayd ka hadlaan suugaanyahanku dareen ummadeed buu ka hadla, ummad dareenkeeda ka hadla. mar haddii uu ummad dareenkeeda ka hadlayo cabsida ka sokaysa isagoo uma muuqato. waxa uu muuqda isticmaalka u muuqda gaariya maalin noo sheekeeya allaahi raxma gaariya wuxuu yidhi barhaskiisa oo berbera ku socda oo xaaskiisiina la socoto ayaa xaaskiisii muraayadda ka lunta malaayintii de meelaha istaagoon oo iska yaraa lugulugeeyeen oo dalxiiseen sidan de iminka dunidu muraayada iyo wax isbeera iyo waxaan oo dhamida ma jirine muraayaddii yareed wax ku arkaysa ka wada way soo ilaa wadooyinka la lugeeyo la baadi doono balaa ayaa allaahi raxma anugu iminka beydkii ma hayo balaayo casba warbal ninkan ingiriis eedan isticmaarsanayaan ee gaba ka luntay bal waxaan idinka lifayaa muraayaddiisi u doondoonaysa suugaanyahanka waxaana u muuqda. haddii aad eegto 96-kii raggii ugu horreeya lagu xidhay buu ahaa ayuu ahaa waa dowladihii aan kacaanka ahayn waa dowladihii aan kalitaaska ahayn laakiin hase ahaatee nin waliba waxa uu diidanaa ragga abwaaniinta ahoo markaa daa yartaa waxyaalahay odhanayaan
وأنا وضع حرق كعن كنا الباب دوره خطرها يركيين وحي سوقا يهن كهد يشير مركا يسليرهين سيدا يمددكم أوكرا عرق تديرهين مستقبل كصوص وعلا ساعد دباد كبرتي محان كنا ذي عبد خيسكي يتعيي هدي مركا إياه وحي حماية فرحة بدناية صوبال إياه كدعي كمي وضع دعين عبد القيس هدي تعريري إنا يربو نو أها هل كانوا يمي عاو سور كيسا مركا هذا يكتانا أدو ديسا عبد القيسين ودعر للي مسكا حدي ساو توتيي أرقا وحا أسميي هل كانكي او إدينكا إدينكا لبا عبد القيسين بل يا رب عبد القيس هل كان كي او ايدين كايدين قالي ايوم هانكو ده يكمي ده حتى دي بقول نقطو تاريخ ده هل كان كي SNM قيب تاي واحد كي هاي سيلي كورما ايه وحاك هالليين وقوم يتدواتكي لم يتدواتكي سدح يتدواتكي سومالدو بددك الليين ايه قولة دي SRC دي وقوه الرئيسي وداد دي وقوه حفلدان لبقى ايه ددك كين وي اركين هلك اي كنت مبينيس هلك اي يا هلك اي كوس يا سيدا اي اس وي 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 وحلنا هي مركا عبد القيس حري نوغما عبد القيس عبد ادن حاد يا ركي سغايهن كا هاي لميت كا ها اتراول كاريال محانكو ده داي محانكو ده داي دعر له إن عبد صالح فرور له حسن اللي جيت دولته إنجليزك إيه اللي جيت دولته صومالي ده إلى كلت في جي إيه اللي جن الدباء عصب أي مجد لمن كان waxaan qoraynaa inaynu aqoontii kala hadno waxaynu ugu hanay inaynu ixtiraamno waxaynu ugu hanay inaynu cuseyno abwaanada daada yar iyagana waxaan kula dardaarmaynaa haddii jeer suugaanta waa wax qaran ku leeyahay qofka abwaanka ilaahay baa isaga ku abuuray waxa uu ka hadlaa waa qarankiisa dadka ay imi ka halkan fadhiya ee gudagood halkan wada fadhiya iyo in من قبيالات كجبي كمتشو من قبيل جبي كراعين كمتشو من قومية دي قرن من كان من كنا أن كمتشو سوغيان كان طبعاً واحد لنا تاريخ السوغان تعلالي عبد قيس واحد لنا ونوت عيننا عبد رابط شوقنا أبا حق بو انو قول لي انو بوغان تدير سنو انا قسي قارم و قول لي هاي رجع هلقن كوضا برامي ما نكمل هاي بركة وقوف رئيسا انو وزارة دان مضح دكا هاي وحنو قا وحنو قا دي افر بقلوب بو الله يا عبد يا عمانتا وحب اول الدبيو حق بقول له يا هنا يقول ابوك سيجاره ويمسدان ادي ابو ما سنت
Thank you.
xafladu way noo xidhan tahay aad baad u mahadsantihiin ciddii buugga u baahan saddexda cishee